لأن يرد وحي حكومة دا قلياش قرنك يعدى خصوصا كل رجال نيسا ونسو شيء نيسا إن الدردر قليو هنان كديمقراطية دا دلك سلامر كان لقبته دورشوا ينكي كل دوانا وقت قد تجنا إن شاء الله بوشوا إن وقال دونتن كعمها إسقاب صدا تفتفة كتجا كلان كانوا يسكوي ما دين لأن يرد بريجا هرجيسا كم جيسان أورك إفتن أكش قيار ما هارمرنتا ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxana ka soo qayb galay dhalinyaro kala duwan odayaal iyo waliba wax garad kulankan waa kulan isxog wareysiya isla markaana xaaladda guud ee dalka iyo deegaanada dhalinyarada ay ka soo jeedo ay iskaga xog wareysanayeen ayaa waxay ka soo saareen bayaan ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo waliba deegaanada bariga Hargeysa ee ururkani u matalayay ugu horeen munaasabadaasna waxa ka hadlay Diriir Cabdi Cismaan oo ah gudoomiyaha ururka Iftiin iyo waliba xubno kale oo iyaguna ka mid ah ururkaasi Iftiin وحاولوا يمر يا وحندون يا صورة جود إن الكبح يا أوركا يا صور جود. سي أنت إن أوركا تقارنمو يا أنت أنا قولن أي أفهمته. وحاولوا أوركا إفتن وحاو أس يا أما وشري إلى مدة صدع سنة. وحاو وكشف يا الرماها بالشدة. bariga Hargeysa ayuu ka shaqeeyay waxa badan buu qabtay hadii loo baahdo ururku wuxuu qabtay xogtiisi waan u haynaa oo waan soo bandhigi karnaa waxa weeye ururku qaab ismeedkiisa hadaan idin sheego waxa uu dhisan yahay qaab ah gudif wuxuu leeyahay ururku gudif fulineed iyo gudnis dambeeda iyo dhaqaale aan ururka yoolkiisa hadaan idin sheego waxa weeye ururka yoolkiisu waa mid dhow iyo mid dhexe iyo mid dheer ururku wuxuu ka shaqeynayaa arrimaha bulshada saan soo sheegay waa urur muddo soo jiray waa urur is haysta oo dhan wada jeeda oo isla haysta weeyaan intaas waa warbixinta ururka shirkanina waxa uu daahnaan doonaa in lagu lafaguro waxyaabo badan oo ino hor yaala oo aynu doonayno inaanu horo ugu talaabsano oo aynu intaa ka sii badino bishan ay ku jirno horaanteedii waxaynu qabsanay xaflad taas oo in ku shaacinaynay xafladin caawa inoo dhacday muddada ay haysanay ka soo wareegtay waxay ahayd laba isbuuc oo kaliya labada isbuuc runtii waa waqti kooban marka la eego balse dadaal ay muujiyeen gudida qabanqaabada xafladan iyo gudida fulinta ururka Iftiin oo iskaashanaya ayaa waxay suurtageliyeen in ay waqtigii loo asteeyay bal loo qoondeeyay ay ku dhacdo xafladu oo caawa ah taasina waa mahad alle oo xangaalla ka ahaatay qabadka ururka horta dhalinyaradu ololihii nadaafada ee maayirka caasimada ku baaqay qayb libaax labay ka qaadatay runtii labada degmo ee gacan libaax iyo macalin waxqabadka ururka Iftiin waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaatay biyola-aantii ambaharaadkii ka dhacay deegaamadeenna waqtigii biyola-aantii ilaa ay naga soo jeeyey bay mahadee u sugnaatay taasna qayb libaax labay ka qaateen nuur kala ururka Iftiin waxyaabuhu qaydi wax ka qaatay ka mid ahay dad badan oo masaakiina oo mutatawacada ama caawimo uu sameeyey sidoo kale intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu dhiirigelinayay ururka Iftiin sidaas taysa roob iyo cirko maayad laga tuujay ama taa ha arkiyo libaax tumaya saab leeyda kuurtaan tiraabee un kudu toosa qaarladi caawuna waxaa siday mid toog ah oon tuxraan wadane haddaan hadafku meesha uu turqaday oo wuxuu ku taabto waa iga tilmaaniya duciyo toosan waana tacab iyo haddii aanu madi tab iyo fays muujin ama tamarta iyo laysu geyn taagta iyo maalka inkastay taftahay xaajada meel tabcaan ka ah tallaabada la qaadana allah tala la saarta waxaan leeyahay dadkaasi waxay xaq u leeyihiin haddii ay tihiin madaxda codkooda ku fadhida hadday tihiin madaxweyne hadday tihiin gudoomiye xusbi hadday tahay musharax xusbi hadday tahay maayir waa dadka halkaa fadhiya maanta ururka Iftiin waa dadkii codkooda idii siiyey ee karaamada idii deeqay ee in maamushaan idii ogolaaday in halkii lagu ilaabo oo la yiraahdo geedo
حبك هدان كاهل أنا كاغوستي هدان كاوينة كاتري دليرتن نقول ميسو ملفي عم بقارد وتن كم من الليا ومدينا يدت كينا يقرن كينا يحافظينا يدعان كينا وش غيا لأنه واحد ينور لها دلين تباتين أقون تباتين مستقبل تباتين أنت أشكد أفتام حيالهم بدنا مغلسان أقون تينك الشقيسية وده تامعين باتينو واركتين مركز تامع هذا دكان إنسان كوي تامع هذا دمي ويركيني شقدي اللي جعان هذه وحاسو ده واحد كتوصية إنه ضدك مركو واحد هذا قبسة ده يسوي استعيري كلو أنت وكل فرفرين أنا وحب قبل وحن كسو كوبي يا قرة إن شاء الله وقوشه وقالي دونتان قعمها يس قبسة ده تفا تفا ذا كتاقة أقوم بالذين أقوم تي نكش قيسية يا أطمان داليات القرح البطن حفظ الصاق والقابسي هو خمبرين يا إنما غير يا مهجودون هذا اسكتون هذا أو كنشقيا تناها بريقة هكيسة وينورنا هي لبدين دقمو آد يا دود يعيه عدو حقيقة بتامجرتو كل ما كان يسكو شيقنا نمت حكول بدينو بجرا إنده هيكا غرصدين تليو تبن تابدين تسال هجاتين تينا هلكي تبن توسين تينا هلكي تبن تعمل كينا طلابة دهور مركينا تنات كي يتيرين تينا أيان تحكو شيء جاية تلماما هالك بدوها تعلين تيو براشة دينا تبدي علم قادس دينا تيات وهيامس دينا طلابة هدار مقادنا تران تواهي لهاي لاي تليو مسكرب صلاة gabagabadi munaasabadaasna halkaas waxa lagu akhriyay war saxaafadadkii ka soo baxay kulanka dhalinyarada bariga Hargeysa ee ururka iftin Cabdiraxmaan Axmed Maxamed ayaana warbaahinta u akhriyay bayaankaasi caawo ay bishu tahay 25ka bisha shanaad 2023 halkan waxaanu ka akhri doonaa qodobada ka soo baxay shirweynaha dhalinyarada bariga Hargeysa ee ururka iftin ay ku yeesheen hoteelka Shiraaqle qodobka koowaad waxaanu soo jeedinaynaa ilaalinta wadajirka iyo nabadda qaranimada jamhuuriyadda madaxbanaan ee Soomaaliland annagoo ugu baaqayna dhammaan muwaadiniinta inay isku duubnaadaan qodobka labaad maadaama oo dawladnimadu tahay adeeg bulsho oo la wada leeyahay waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay si degdeg ah wax uga qabato baahiyaha faraha badan leh ee ka jira deegaamadeeda sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad waxa ay dhalinyaradu u soo jeedinaysaa bulshada bariga Hargeysa, Qurbajoog iyo Qolqoljoogba inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta danta guud ee deegaamadooda sida briiska Shiraaqle ee isku xidha degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Qodobka afraad in maanta laga bilaabo ay dhalinyarada ururka iftin u taagan tahay inay xukuumadda kala xisaabtanto waxa laalay iyo wixii xaq u leedahay. Qodobka shanaad waxaan ugu baaqaynaa bulshada bariga Hargeysa inay si weyn ugu soo baxaan qaadashada kaarka codbixinta taas oo dhowaan laga bilaabi doono guud ahaan dalka oo dhan sida ay sheegeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Qodobka lixaad dhalinyaradu waxa ay xukuumadda golayaasha qaranka iyo cidda ay khusaysaba ku dhiirigelinaysaa una soo jeedinaysaa in la dardargeliyo hannaanka dimuqraadiyadda dalka isla markaana la qabto doorashooyinkii kala duwanaa ee waqtigoodu taagnaa. Qodobka toddobaad ugu dambayn waxa ay dhalinyaradu u mahadnaqaysaa cid kasta oo maskax iyo maalba la garab taagan sida madax dhaqameedka, xildhibaanada, aqoonyahanka ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. اللهم هدله بالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسماعيل عبد الحسن صاب تي في هرجيسة. واو، بس بقول كيسو في عيسى حبيبي. ما تكلمش سماه. ما شاء الله. صح ما عزكش بسيط.
waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa